عاقل عبد الله عبد الله اسماعيل او كميدا مدح دغمد كره سومااليلان ايا وحو ايدي مكا ديفاعي ميرك عاصمه هرجيسا iyo xogayaha fulinta dawladda hoose oo ay dhaliilo baan u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka wadani isla markaasina waxa uu sheegay in meyrka iyo xogayuhu ay qabteen wax qabad la taaban karo waxaan mucaaradka ugu baaqay in ay dhaliisha aan meel ku tirsanayn ay ka daayaan isagoo arintaas ka hadlayna waxa uu yiri waxaan qabtay meyrka caasimada hargeysa abdirahmaan cadiid sooteeko iyo xogayaha guud ee fulinta dawladda hoose iyo golahooda deegaankaba nimankaas waa niman shaqaynaya wax badan bay qabteen xasmadu way horumariyeen wadooyinkii bay wadaan wixii howlahaa oo dhan bay wadaan waxaa jira dad mucaarado hoobaam habeen wadnin wax dhegeystay niman mucaarado waxay oo leh ma aqoonsanin waqtigoodii baa dhammaaday adeer doorashay ku yimaadeen doorashada way ku tegayaan doorashay ku yimaadeen doorashada way ku tegayaan kale ma aqoonsani waa nin le Soomaaliland ma aqoonsani dowlad dhexe iyo dowlad hoose kale yihiin marka saa u hadlayaa waxaan leenahay adeer ka daaya dadka muwaadiniinta ay wax qabanayaan dadkooda danyartaa dalkooda deegaanka caasimadda meel walba wax ka qabanaya ilaa uu xarta yare ku dhacda bulaacadda dadabayskii baad u taagay waxaan leenahay ka daaya qof weyn waxuu dhaliilo maaha qofkii wax qabanaya in la dhaliilo maaha maayirka iyo xogayuhu waxay qabteen shaqadoodii iyo mid ka badanba ha laga daayo dhaliisha ha lala shaqeeyo ha la dhiirigeliyo dadka muwaadiniinta ah yaan loo oran waa xukuumad iyo waa xusbiyo qofkii wax qabanaya waa in la dhiirigeliyaa maalin walba nin kursiga uu doonayo le kursiga ha layga kacooda oo waxaan wax ku soo kordhinaya dalka aanay jirin dadka iyo wareerin haddii doorashada ha la qabto golaha deegaanka doorashada ha la qabto cidda ka ficnaadkeeda ku soo bedel waxaan leenahay arrintaas ha laga daayo anigu haddaan nahay dhaqanka iyo waayeelka waanu la shaqaynaynaa ciddii wax qabanaysaba Soomaaliland wax ka qabanaysaba waxaan leenahay ha laga daayo qodob mucaaradkan waxaan leenahay qof waliba xilligiisa ha sugo xilligii uu jaaliskiisa helo waa lala xisaabtamayaa wuxuu qabto ha soo bandhigo oo waxaan leenahay weliba ha soo bandhigeen waxay qabanayaan ay ku bedelayaan ummadda ay leeyihiin waxbaanu kagasi wanaagsannahay hebel ha ka kaco iyo hebel ha fadhiisto iyo hebel ha ka ordo iyo inaan kubaandadkaan lagu wareegin waxaan leenahay nimankaasu waa niman wax qabtay dalka wax ka qabtay caasimadda wax ka qabtay waxa xusuus mudan maayirku lixda gobolba waa maray markii la doortay maayirku ilaa saraag ilaa sool ilaa berbera ilaa bowrame uu tegey sadda gobole kale isagoo kormeer iyo indhaindhayn iyo inuu maayirada dhiirigeliyo u tegey iyo sida waxqabadka waxaan leenahay halaga daayo arrimaha qofkii waxqabanaya markuu jaaliskiisa ha sugo qof walba yaan la dhaliilin dadka muwaadiniinta waxqabanaya yaan maalin walba laga dulqaylin nimankaas waa niman waxqabanaya maayirka hargeysa caasimadda iyo ninka layada xogayaha axmed yuunis waxaan ku yiri shaqadoodii mid ka badanba way qabteen waxaan leenahay mucaaradka ka warka daaya qeyrada wadanka oo waxa ku dadka la shaqeeyo dalkiina wixii wax ka qabanaya iyo muwaadiniinta daaya